inaan daah furno laantii bangiga dhexe ka daah furno caasimada dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Ilaahay ayaan uga mahadcelinaynaa. Muddo dheer ayay xireeday, adeeg badan ay bulshadu u baahan tahayna ay ku la'eeday. Sagaashameeyadii ayaa ugu dambeysay shaqo ay shaqayso laantaanu. Runtii baahi badan ayaana loo qabay. Aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan daahfurno maaragtaya laanta bangiga dhexe, aan ka daahfurno caasimada dowladda Hirshabeelle Jowhar. Runtii adeeg kasta ee bulshada loo qabanayo waa soo dhaweyneynaa. Wax badan oo muhiimad ayuuna u leeyahay bangiga dhexe in laga furo dowladda Hirshabeelle, hadday ganacsiga tahay iyo hadday baahiyadii kala duwanaa ee bulshada tahay. Waxaa dhici jirtay bangiyada aan ku aalin magaalooyinka dowladda Hirshabeelle in lacag in la diro Muqdisho loo diro, haddana bangiga kale lagu shubaa dhici jirtay. Wixii maanta ka dambeeya waa insha allah waa laga gudbay, baahidaasuna way daboolantay. Bangi kasta hadda markaan ku soo wareegaynay sidoo ii sharaxayeen mas-uuliyiinta bangiga oo gudoomiye kuxigeenka bangiga ugu horeeyo, bangi kasta ee dalka ka jira ilaa xataa dibadda haddii loo baahdo lacag halkaana la keenaa bangigii rabaana lagu shubaa. Runtii waa wax aad loogu farxo. Waa soo dhaweynaynaa cid kasta ee bulshadan u soo dhaweynaysa, maadaama dalka uu federaal noqday in bulshada adeega loo dhaweyna ay muhiim tahay. Cid kasta iyo howl kasta ay waddo oo dadka dan ugu jirta waa soo dhaweynaynaa. Waa uga mahadcelinayaa runtii adeegan la keenayna, waa uga mahadcelinayaa iyo mas-uuliyiintii ku dhiiratay ee wasaaradda maaliyadda Hirshabeellena waa ku mahadsan yihiin sida dhowey ula shaqeeyeen dowladda dhexe, gaar ahaana bangiga dhexe ay ula shaqeynayeen iyo heshiismanka ay la galeen. Guud ahaan waa wada ammaanayaa, waxaana leeyahay in la sii wada dadaala loo baahan yahay si wada jir ah loo sii shaqeeyo. Waad mahadsan tihiin. Baahiyaha bangiga loo qabo aad ay u ballaaran yihiin. Haddii lacagihii shilin Soomaaliga ahaa lasoo daabaco, baahida loo qabo waad ogtihiin. Waxaa dhacday hadda koor degmooyinka Hirshabeelle degmo ka mid ahaan tagnay, nimankii qawaarijta ahaa ayaa sistamkii dhan ee hormuud ay damiyeen. Dadkiina noloshoodu waxay ku xirantay adeega EVC Balaasik. EVC Balaas waxaa laga yaabaa caawa akoonka inay qoftaasu lacag ugu jirto dhowr kun oo dollara, anay u qadayso sistamkii aadansan. Xoolo hadday soo safarsa laheedna wax ka gadanaayo male, dukaan hadday tahay wax ka gadahaayo male. Waxaa laga yaabaa dadkaasu inay caawa qadayaan xoolana ay haystaan oo akoonkoodii lacag ku jirto. Haddii laakiin la isticmaalayo lacagta kaashka oy guriga u taallo ama qof kaleentood oo diriskooda ay u taallo, waxaa xaqiiqa dhibaatada la gala lama galeen. Ugu yaraan bil ka badan ama laba bil ku dhawaada sistamka ka dinsanaay degmada Maxaas, ummadda waa isku cakirantay in dadkii xoolihii haysta xoolahoodii inay u dhintaan ayaa lagu sigtay. Runtii waa aadan u soo dhaweynaynaa in la isticmaalo lacagaha kaashka wax badan ay fududaynaysaa oo ganacsiga dadka. Waxaan aragnay mararka qaar markii adeega EVC-ga uu shaqay waayo, iyagoo xoolihii kala gata anay is agtaagan yihiin, kalanayna tegi karin barkee sistamkii uu shaqay waayey. Xoolihii ay kala qaateen qof qofba wixiidii rabtaa, qofti wax ganacsi qaadatay badeecadii way taagnaana ilaa sistamku uu ka hagaago. Hadday laakiin kaash ahaa laheed, qof waliba wixii ayaa loo tirshaa lagu kala dhaqaaqi lahay. Aad aan u soo dhaweynaynaa runtii shilin Soomaaliga. Guud ahaan adeega bangiga dhexana waa soo dhaweynaynaa. Ummadda Hirshabeellena waxaan ku ammaanayaa ammaanada sida gudoomiyaha bangiga dhexe sheegay, bangiga laanta bangiga Jowhar waa laantii shaqay jirtay bangiga dhexe. Meel kasta ee dowladda leedna sidaanay diyaar u tahay. Hadday warshadihitaa waaweynay sidoodii u shaqaynayaan, ammaano dhowrka ummadda Hirshabeelle waa ku ammaanaa runtii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa in maaragtaya ummadda loo adeego. Waana soo dhaweynaynaa cid kasta ee adeega warshada usoo dhaweynayso ummadda Hirshabeelle. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaas ayuuna bangigana noogu furan yahay. Insha allah si dhow noogula shaqayn doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
بشار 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 شركة إسجارسين تسامتل وسو كردسي أذيقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباطن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيو سديتن دقيقو إيو بقول فرين قرالي كشوبة شن دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيبر أو أي لسعوتو لح بقولو دقيقو إيلو بقولو فرين قرالي ذا sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo